Hay'adda Camud Foundation ayaa agabka wax lagu barto u qaybisay hablaha wax ka barta dugsiyada hoose dhexe ee Sheikh Cismaan ee magaalada Boorama. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah barnaamij waxbarashada kor loogu qaadayo laguna dhiirigelinayo hablaha maadaama inta badan aan chance loo siin inay gabdhuhu wax bartaan. Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Camud Foundation ee Soomaaliland ayaa ugu horreyntii isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey. Iskuulka Sheikh Cismaan baa maanta ku suganahay halkaasi oo aanu ka fulinay barnaamijkeygii ahaa xoojinta waxbarashada hablaha. Waxaanu inta badan ka qaybinaa iskuullada dugsiyada hoose agab waxbarasho kuwaas oo aanu siino hablaha oo keliya. Hablaha waxaanu u qaadanay inta badan dadkeenu waxay aaminsan yihiin inayna habluhu waxba baran karin. Soo baadiyaha inta badan baan ka qaybinaa oo markii horreysay aanu magaalada Boorama ka qaybinay waxaana nasiib u yeeshay inaan ka qaybinay iskuulka Sheikh Cismaan ee ku yaalla xaafadda Sheikh Cismaan. Waxaanu ka qaybin jirnay iskuulada Cabdi Qaalib oo ku yaalla meel lagu ka daarimo gabi agteeda. Waxaan ka qaybinay sidoo kale Xuushalay, waxaan ka qaybinay Ruqi. Iskuuladaas oo dhan waxaanu siin jirnay agab waxbarasho. Maanta waxaan garanay inaan dugsigan isaguna aan Boorama ka qaybino agabkan. Maanta waxaa qaybinaya Camud Foundation barnaamijkan. Maanta waxaa nagula jira oo nagala qayb qaadanaya Faiz Cabdiraxmaan Taahir oo ah wiil ka yimiday Maraykanka kuna dhashay Maraykanka. Wiilkaasi oo isaguna jeclaaday inuu balhablaha walaalihiya caawiyo oo wax taro. So I see all these beautiful girls here. They have a big future ahead of them. I totally believe with Camud Foundation to help that anybody can succeed and reach their limits. Inshallah, qof kasta guriga ku jira lacag badan iyo faa'iideysa janno way helaan inshallah. Iyo iskuulka ka barta iyo ka faa'iideysta. Maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Sheikh Cismaan ayaa si weyn uga mahad celiyay hay'adda Camud Foundation. Hay'adda Camud Foundation oo inoo keenay qalab awaka waxbarashada oo nasiib u yeelateen macnihii iskuulkeenu inuu nasiib u yeeshay in agabka ka qayb galo layna siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya hay'adda Camud Foundation iyo Faiz oo runtii mudan in la hambalyeeyo. Waayo qof kastoo bini aadana oo wax qabta in la yidhaahdo waad mahadsan tahay. Qofaan ilaah u mahadqay, bini aadan kale u mahadnaqaaliyo. Qofaan bini-aadan kuma ilaahayna u mahadnaqo. Inaan u mahadnaqna isagana intaa la soo gaarsiiyey. Intii jeebka kasoo wixii jeebka dadka ka soo saaray waxaa layna siinayana. In ilaahay wax khayr loogu bedelo. Muddadii uu socday barnaamijkan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda waxbarashada hablaha ayaa waxaa ka faa'iideystay hablo badan kuwaasi oo ku guuleystay inay waxbarashadooda ay si hufan u sii wataan. Axmed Diriic Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.